السلام عليكم. السلام ورحمة الله. gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macallin abdulle ayaa maanta waxa uu booqasho kormeer ku tagay xarunta ugu weyn daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdegga ah oo dhismaheeda haatan uu ka socdo isbitaalka weyn ee madiina dhismaha xaruntan oo haatan meel wanaagsan maraya ayaa gudoomiyaha waxa uu u kurgalay xaaladda dhismahaasi isaga oo xog wareystay maamulka sare ee isbitaalka iyo injineerada ku hawlan dhismaha xaruntan sidoo kale gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa waxa uu kormeer ku tagay qaybaha kale ee isbitaalka oo haatan meelaha qaar dib u dayactir lagu wado gudoomiye maxamuud macallin ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan oo muhiim u ah dadka iyo dalka waxaa gadaasheena ka muuqda dhismihii oo Prime Ministerku noo dhagax dhigay dabcan dhismahan waxaa loogu talagalay in emergency looga shaqeeyo in dhaawacyada dalka ka dhacay 4 gees lagu daweeyo waxaan isbitaalkan keenay dhaawacyo ka yimid beledweyne dhaawac ka yimid maxaas dhaawac ka yimid bar dheere dhaawac ka yimid laascaanood waxaan kaloon keenay dhaawacyadii zoobe runtii waxaan xasuustaa inay culays weyn uu ku hayay in mataqaana waxa uu ahay isbitaalka uu qaabilo dhaawacyada intaas leeg waxaan rabnaa xaruntan in ay noqoto xarunta ugu weyn Afrika ama adduunka xataa midda labaad ay ka tahay taasoo maxaa yeelay keenaysa ay dhaawacdeena iyo dadka dhibaato ay gaaraysa maadaama argagixiso badan ay dalku dhibaato ku hayso waay waxaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysto meeshan lacagtii aan ku dhiseynay runtii xaruntan waa culays badanaa ka jiro waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay soo gurmato inay mataqaana waxa ay u soo gurmato in ma ogid inaan naqan doonto dhaawaca ku xiga dhaawaca dhaawac lagu daweynayo inaan naqaysin kara kala ma taqaanid saas darteeda waa inaan hadda ka qayb qaadano waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa injineerada dhisayo oo runtii meel wanaagsan oo runtii dhaawacyadaas iyo dhibkaasi ilaahay naga haya aan aad iyo aad imaan kara anagu baqayno runtii wax fiican nooga dhisayo aad iyo aad u mahadsantihiin waana dadaali doonaa insha allah agaasimaha isbitaalka madiina maxamed cabdiraxmaan burtuqaal iyo injineerka ku howlan dhismaha isbitaalka ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey dhismaha socda socdaalkan waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay agaasimaha caafimaadka hay-adda soodma dr cabdillaahi muuse axmed iyo mas-uuliyiin kale waxaa isbitaal madiina nagu soo booqday marti aad qaali u ah oo hogaaminaya gudoomiyaha masiibooyinka qaranka waxaa kaloo safarkaas ku wehelinayay walaalkeen rugca daaweyn saxafi ayaanle aadan u faraxsanahay inay maanta isbitaal madiina soo booqdaan si u kurgalaan arrinta dhismihii emergency-ga oo muddada soo socday saad u jeeda mudan gudoomiye dhismihii uu noo socdaa meel fiican uu maray alxamdulilah waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waqtigii lagu talagalay in maaragtay uu ku dhammaato adeegii laga rajaynayo oo ahaa adeega emergency-ga oo aada u casriyeysan oo u qurux badanleh inuu bulshadii maaragtay soomaaliya si u dhaqsiyaha badan uu gaarsiiyaan rajaynaynaa kusoo dhowo mar labaad isbitaal madiina maanta waa taariikh bu inshaat ayın 15'inde beton dökülecek inşallah ondan sonra pirketler Türkiye pirket bir de Somali pirketi döşeceğiz dış cephelere ondan sonra seramik suya her şey 6. aya kadar inşallah Allah'ın izniyle komple teslim edeceğiz kısmet olursa yani Mehmet Sofistan Şebele TV Mogadishu